مرشح مدحوين جمهورية فدرالك الصومالية بروفسور عبد الحبيب ياسين ورسمي أو كقيب قلي مناسبة سنة قورية سداحات مدحوين الدولة كوبلات كونفور قلبات إسلام رأهان تانا كسوغان أما قالة بيدابو أيام مانتا كولان إسوغو جرا إسحوكو رئيس يوكالا ورقادة شو أهوحا أولي شي قار كميدا أضياشا دقن كونفور قلبات وحين آد أغو وضاهد لين سيدي أيو دعي لهذا دور شحور إيو حلالة وندافورا مرشح عبد الحبيب ياسين ورسمي ayaa maalmahaana kulamo kala duwan waxa uu la qaadanayay dhalinyarada siyaasiyinta iyo habeenka afayeenka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Malaqdeero Yaquub ayaa kaga mahadceliyay kulankan quruxda badan oo uu sameeyay murashaxa isla mar ahaantaana ay aad ugu faraxsan yihiin isagoo alla ugu bariyay in uu urumeeyo hankiisa aanta taariikhda ay 21 bilii 21aad 2021 musharrax madaxweyne عبد الحبيب أو أن مجال هذا بعيد أو كله كلهني رنتي ما هاي تي رنج إيه تي إيه دن قروح بدن ما ينين سو بيه هذا الشرف هذا يالك دقن كرير كفر قلب بيت سوماليا وحيالها قوة هذا لين ما هاي تي يعني إسبرشة إيه سودوين مرشح عبد الحبيب ياسين ورسمه ayaa uga mahadceliyay odayaasha dhaqanka sida ay u soo ajiibeen kulanka waxa uuna ka hadlay qoshihiisa siyaasadeed iyo arimaha doorashooyinka runtii sharaf bay ii tahay in maanta aan waqti qiimo leh la qaato ismada reer Koonfur Galbeed ama ay raahde ismada Soomaaliyeed saa ka warqabtaan Koonfur Galbeed waa meeshii laga dhisay dowladnimada Soomaaliya إن أنا صوب وغضو وحوما لينا يا مدى كبضا صدون يدور سنة كدب إن الشرف بيئتا هاي وعن هل كان وقت كلها ترتي تتكا مقالة أن هل دور كواها اسمه دي لغنك وحان ربا إن أنا وكفا إذا سنة إيجانس كان عوهم بليئيو إن الشعب كرير كوفول قلبيت iyo madaxweyne Cabdi Axiis lafta gareen sanad guuradii ka soo wareegtay 3 sano oo xilka hayay runtii waxa muuqata in ay qabsomeen waliba muddo gaaban waxyaabo aad maaragtay ii sheeg maaragtay horumar aad runtii u baahsan odayaasha maanta waxa ka sheekaysanay sidii Soomaaliya meesha maanta ay joogto hore looga sii socon lahaa sidii loo hubin lahaa in doorasho waddankan xor ah oo xalaal ah oo maaragtay ku soo gabagabowday muddo gaaban sidii waddankan looga qaban lahaa saa ka warqabtaan waxyaabo badan oo caakiran baa waddanka ka jira oo runtii hoggaan u baahan markasta oo ay waxyaabaha noocaan ay dhacaan oo la bixin waayo talada dalka dib waxaa loogu dhaqan oo dib loogu noqdaa aniga kulan aan misana aan dib loogu noqdo odayaasha dhaqanka oo ayagu aad moodid wali inay yihiin hay'adii dastuuriga ahayd oo kala saar lahayd markay dadku ay wax xayirmaan marka waxyaabaha ka sheekaysana waxa ka mid ah in doorashada la dardar geliyo in hore loo socdo in waxyaabaha qaldan la saxo in runtii aniga mid khaaska ii ah oo aan dad qof kasta la wadaago waxa weeyaan in faragelinta laga daayo kuraasta loo astay jifooyinka oo odayaasha iyo bulshada maaragtay ii sheeg reerkaas uu ka kooban yahay loo daayo sababtoo ayaga yaqaan qofkooda haldoorka ayaga yaqaan qofka maaragtay matalaada dhabtaasi Cabdiweli Cumar Xasan Aerial TV Muqdisho abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell dahab plus oo ku fududeynaya isla markaasina ku koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahab bay ila adeegyada shirkadda Somtel markasta iyo mal kastaba ku isticmaal application ka dahab plus